waxaa xaggaa usii socda daroogooyinka. Daroogooyinka way la dagaalameen, waa xidxidheen, waa dileen, wax kasta waa la sameeyey, waa la joojin kari laayo. Xaggay usii socotaa hadda? Kolba in yar in la fasaxo. Hadda tadawada abaa la ogol yahay. Waxaan leenahay waxaasoo dhan waxaa ku filan waasica diiniga ah. Dadkii markii diintan lagala dagaalamay ayay noocan soo baxeen bahallada wadaa. Waasica diiniga ahi waa ka nusuusta qur-aanka iyo xadiidku. Bale culammadu waxay yidhaahdaan cibaadaadkuba waxay sal u yihiin inay waxan beeraan.